Haldor Cabdikariin Axmed Mowgey oo raisi gaar ah siinayay telefishinka Star ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka isagoo walaac xoogan ka muujiyay sixir bararka cirka isku shareeray xukuumadana ku dhaliilay inaan waxba ka qabanin arintaasi isagoo arintan ka hadlayna wuxuu yiri dawladdu ma arko dawladda sixir bararka xil iska saari soo ma arko balse intay soo istaageen bay rahay waxba kama qaban karno markuu ciddii mas-uuliyadda haysay ee ahayd inay sixir bararka wax ka qabato intay ummadda soo istaagteen aadan waxba waanu ka qaban kari weyn dee waxa weeyaan ha iska socda weyey waanu halku maanta ku maraya 950 saas ku gaadhay laakiin xukuumad xilkasa oo ummaddan iyo dadka saboolka xilka saaran yahay sidaa uma hadasho hadi iyo habeen inuu soo jeeda hadin ayuu ka fikiraan sidii ay dollarkan hoos ugu dhigi lahaayeen waxyaalaha quuto daruurigiina uu halkiisa u joogi lahaa dhanka kale cabdikariin axmed mowge wuxuu ka hadlay qabyaaladda iyo saameynta ay ku yeelatay somaliland horta mid baan idiin sheegayaa ololahani cidhibtirka qabyaaladdu dowlad buu horta u baahan yahay xukuumad buu u baahan yahay wanaagsan oo in doorkeeda qaadata oo dadaalada noocaas oo kale socdana gacanka geysato runtii taageerada maanaan helin intii dee annaga karaankayga ahayd waan wadna mabaadiina way noo tahay oo waan la noolahay oo weligii allah xitaa intan siyaasadda dee ku jiro aniga mabda'ayga koowaad waxa weeye runtii in bahasha la suuliyo waxaana qabaa intay qabyaaladu jirto in qaranimadeenu markaa ay runtii halis badani ay saaran tahay cabdikariin axmed mowge oon wax ka weydiinay hankiisa siyaasadeed wuxuu sheegay inuu dhawaan shaaca ka qaadi doono meeshuu socdo isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi ayo horta anuu marar badan waan sheegay oo siyaasiyiinta dadka dhiigga cusuba ee soo socda waqtigu ku adag yahay waa shuruucda Soomaaliland ba ayaa xakamaysay inuu xad marmo xaraabo way oodan tahay laakiin haddana iyada saatay dee ma jiro qof intuu halkaa keligiiska istaago un qayliyo uu dee kumaan kuno talaan u jeedinay meeshana saddex isbuun baa jira sharciguna wuxuu dhigayaa uun haddaad aragti siyaasadeed leedahay ama han siyaasadeed leedahay saddexdaa xisbi midkood gal unbuu dhigayaa nin dee iska degdegay mid iska raaciyana ma ihi laakiin dee waa rogrogaynaa waa eegaynaa haddii nooga soo baxdo markaa cid aan wax ku darsan karno cid aan wax la wadaagi karno cid talada iyada wanaagsan aanu hayna qaadan karaysa cid barnaamijkan aanu wadno ee aynu aaminsannahay mabda' noo aan wax nagala qabanaysa haddaanu helo markaa waa iska badheeri doonaa ugu dambeyntii wuxuu soo dhaweeyey cabdikariin axmed mowge inuu xilkii guddoomiyenimo ee golaha wakiilada iska casilo guddoomiyaha golahaasi cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo xilkaasi ka degay horta tallaabo geesinimo labuu qaatay waxay ahayd inuu waqtigan ka horeeyaba ka badheedho oo iskaga tago guddoomiyaha golaha baarlamaanka way fiicnaanayd oo markaa shaqadiisa kale u madax banaanaado waayo xisbigiisa howlo badan baa u yaala xilli ololaha la gelaya marka way ahayd laakiin maanta oo la joogo hadduu go-aan kaa qaatay oo uu ka tegayo runtii xilkii guddoomiyaha golaha baarlamaanka waa tallaabo dhinaca wanaagsan u qaaday waxaan intaas soo afjaraysaa marka lagu loolamayo siyaasadda doodii ahaan jirtay waa ninkani dee isagiibaaba ka midaba dowladdii ama garanaysa nidaamkii jiray oo guddoomiye baarlamaanka mar xisbi waa guddoomiye xisbi mar waa musharax marka imika dee waxaynu ku ogaanaynaa uun hadduu lugaha isku dido inuu guddoomiye xisbi yahay musharaxna yahay marka waa tallaabo geesinimo leh runtii inuu un kursigaa baneeyo waxaan ilaahay ka rajaynayaa kursigaa uu baneeyay qof wanaagsan oo dadka weliba beelaha darafyada si Soomaaliland u dhammaystiranto oo u wanaagsanaato in ilaahay subxaana wa tacaala qof wanaagsan oo xilkaa gudan karo oo guddoomiye baarlamaan u qalma in alla halkaa ka soo saaro ayaan ilaahay ka rajaynaya Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.